aad iyo aad baan mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay martida wasaaradaha kale ka timid dowladda, martida ka socota hay-adaha caalamiga, kuwa ka socda qaramada midoobay, iyo kuwa ka socda hay-adaha maxalliga ah, iyo marti sharafta kale ka socota marka qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Soo dhawaada bandhiga caro markay tahay, dadku inay waxna daawadaan, waxna iibsadaan, waxna arkaan baan ugu talagalay. Hadalladu waynu soo koobkoobayna. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dugsiyadan qoyska ee toddobada ee gobolka Mardoje, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ee soo bandhigay maanta wax cajiibka runtii. Anu maalinta hore markaan xafiiska ku shiraynay ee lahaayeen, waxaanu soo bandhigayna waxqabadkayga. Waxaan sidan u quruxda badan lao xirfadda badan inay soo bandhigayaan marna niyadda maan gelin runtii. Laakiin aad iyo aad baan ugu farxay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxay muujinaysaa marka aqoonta iyo kartida iskuullada markaa dadka jooga ay leeyihiin. Soomaaliland oo dhan sharaf bay u tahay. Waxaa lagu soo bandhigay cunto kala duwan, waxaa lagu soo bandhigay dhar kala duwan, waxaa lagu soo bandhigay agabkeennii markaa hidiyo dhaqanka ahaa ee kala duwanaa, hadday tahay kuwa wax lagu cunayay, kuwa dhiisha ahaa, ilaa geeliyo laga sameeyey markaa qoriga iyo dhirta laga sameeyey. Waxay sheegaysaa markaa halabuurnimo xataa ku jirta. Marka aad iyo aad waa idinku bogaadinayaa. Waxaan jecel halka sii wadaan. Haddaan wasaaradda waxbarashada mas-uuliyadeedi nahay, anugu aad iyo aad baan idiin dhiirigelinaa, aad iyo aadna idin garab taaganahay. Waxaan jeclahay had iyo jeer waxa qurux badan inaynagu ahayno inagu haysano ee gacanteena ku jira inaynu ku xisaabtano. Haddaynu ku fakerno markaa cid kaleo na caawisa ama berigor waana la caawin jiray, iminkana lama caawiyo, weligii caawimadu baan u baahnaanna. Haddii mar layna caawin jiray waa dhammaatay weyaan, laakiin maanta innagaa isgacan qabayna. De xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa diyaar u ah inay iskuulladeedii iyo dowladdeeda markaa la shaqeyso. Marka innaguna inaan diyaar noqono, aynu waxbarashadii wadno, inaan xidhi baa la doonayaa, haddii xataa ruuf ku soo dhaco in waxbarashada ka socoto. Maanta dambena wasiirka gacanta qabataa, tiraa wasiir dameeshi waa tani kale naga hagaaji. Wasiirkuna runtii waa aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Muddadii iminka annagana la keenay, wasiirkuna hogaaminayey, waxqabad fara badan baa wasaaradda laga qabtay, culayska kormeerka la saaray. Haddii iskuulladiina la yimi waayo waa raali ahaanaysaan, laakiin meel kale culus baa xoogga la saaray. Waxaa xoogga la saaray markaa 500 oo arday oo waxbarashada tooska dhigta waxbarashada caadiga ah ayaa culayska la saaray. Idinkana waa laidin iman doonaa. Waxbarashada runtii waxbarasho muhiim waa markaa qaranka. Waxay keenaysaa shaqo abuur bay keenaysaa, waxay keenaysaa markaa in dadku ay waxbartaan. Markaasi maalinta horena shirki ka sheegay halkan, markaasi aynu dhiirigelinay iskuulladiinana dhammaanteena, waxaan idinka codsanayaa qofkii iibsan karaya, qofkii karaya inuu iibsado, anigu waan iibsanayaa. Badhna xafiiskaga dhiganaya alaabta, badhna gurigayga insha allahu tacaala intaan karayo. Idin kale waxaan idinka codsanayaa si macallimiintii u dhiirigelinayo ardayda inaan iibsano cuntadana. Dambe markaad noo fasaxdaan baan cuni doonaa. Cunto macaan baa la ka muuqatee. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasiirka Xogeenka ku soo dhaweynayaa. Hadalladu waan iska soo koobkoobinaa raalli hada.